madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed mudobe iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya ayaa si wada jir ah u daafuray kala fadhiga afaraad fadhigiisii koowaad ee golaha shacabka jubbaland. Kulanka ay ka soo qayb galeen xildhibaanada aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu wareen kulanka ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka jubbaland sheekh cabdi maxamed cabdiraxmaan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya abshir maxamed axmed abshir bukhaari. Golaha aqalka sare maadaama uu soo xuleen dad xilkas ah xambaari kara hanka iyo himilada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan mar kale aan ku rabaa inaan runtii dabaaliyo baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland si taxdiidka fadhi ee hore ee uu si wanaagsan oo hufan u soo shaqeeyey in maantay uu mar kale daahfuranayo kalfadhigiisii afaraad. Sidoo kale ayaa waxaa asna dhinkiisa kulanka ka hadlay islamarkaana daafray madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudobe iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa aad sharaf ii noqday maanta inaan kala soo qayb galaa furitaanka kafadhigan labadii gole ee hooyada u ahaa saldhigga u ahaa guunta u ahaa xukuumadda federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay ilaahay maantiya maantiyo labadii aqal labadoodu gudoomi joogaan xildhibaanadii golaha shacabiga iyo aqalka sare labadiibana gudoomi joogaan ayna dareemi doonaan nolol qaybsan doonaan xaaladda lagu jiro isdhexgalka wax kala faa'iideysiga kala faa'iideysiga iyo wax badanoo laga baahan doona haddii la hayda. Waxaan rabaa in mar labaad iyo maskaxaddu soo dhaweeyo iyo kala mahadceliyo adjuubitaanka ahla jirteed inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka kalfadhigan. Kalfadhigan waa inoo fureeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Maxamed Geela Xasan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Kismaayo.